مرة ما لحول. daawada ayaa kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan ee daahir Riyal ee kaahin iyo madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ba ay halkaasii salaan sharaf ta kaga qaateen ciidamada waxaa halkaasii ugu horeyn ba ka hadlay fagaaraha khayriyada mayorka caasimada Master Awl Cilmi Abdullah waxana hadaladiisii kamida waxa ma hadna gaar leh dumarka iyada roonta yar yar oo muujiyey waxaan taariikhda weli lagu arag oo ah aaskii madaxweynaha siday uga qayb galeen wax taariikhda lagu arkay ma hadii ragga wax faaleeya ay faaleeyeenna waxa la yidhi aaskii Jamaal Cabdi Naasir ayuun baa inaga weynaa ka ku xiga baynu nahay waa garateen inuu Nelson Mandeleheenii ahaa madaxweyneheennii hore waa garateen inaynaan madaxweyne hore oo inaga dhintay aanu jirin waa garateen inaynaan taariikhdeenna xus u samayn oon gobolnimadii cid lagu magacaabo aynaan u dhigan wixii halganna ka dambeeyeena cid lagu magacaabaa oo inoo qorani ma jirto ama la isku raacsan intaasba waxa inoo diidanaa cudur iyo saqajaanimo iyo qabyaalad aan magacyo laysu ogolayn daaroontu waxay muujiyeen oo dumarku ay muujiyeen oo dhallinyaradu muujisay inay hirka culus ee khatarkaa inuu ku soo jiri jirnay laga gudbo weli aa sidaa loo tegay waa xaq geeridu laakiin geeri sidaa loo xusay taariikhda tii madaxweynaha ayaa inoogu horreysay waana inoo qorantay wixii dambena ilaahay cimrigooda ha dheereeyeene waa xeer yaalla sidaasay noqonaysaa waxaa markaa jirta sokon mayolaga bixi maayo kligii waxaa jirta askartu haddayso askartu shacabiga ha ixtiraamto wanaag ha tilmaantee burkay lulayaan ha joojiyeen khudbadaydu mana gaabna mana dheera laanno madaxweynaha ayuunbaa iga dambaynaya markaa in lagaga baxa maaha in yar baan taariikh yar maraya haddii hadalkoo dhan lagu sii daayada waa dhib wey geeridii xaqa ahayd ee madaxweyne maxamed xaaji ibraahin ayaan madaxweyneheennii hore ee qafladda ahayd lama filaankaada ku timi waxay noqotay wax wixii lagaga faallaynayay ka duwan waxay noqotay haad qadiye haddaan dhallinyaradu haad qadiye garanay waxa weeye markii beeluhu isdili jireen ayaa laba beelood oo culculusi isdishay geeri badanna way ka dhexdhacday rag baa soo jeediyey waan waxba magiyayaynaan gelini maanta haad qadiya ma ka dhigtulaacalo waxa weeye waxay noqotay geeridiisii lama filaanka ahayd haad qadiyay noqotay cadowgeennu wuxuu filaayey oo uu ku talagalay inaynu iscunno inaynu kala yaacno inaynu qabaayil kala noqonno lama garanayn inaynu intaa nahay waaye arag iyo ruugcaddaa iyo rag dab ku soo gubtay oo aan la liicliicin karayn laynooma filay waxaynu ku helay sharafti badan walaalayn ummaddii ay walaalowday cudur la'aan berbere iyo aaskiisoo loo jeestay waxay keentay bogsashiina weyn iyo boogo bukay ayay dawaysay noloshiisii wuxuu inoo qabtay
geeridiisii waxaynu ka helay ayaa ka qiimo badan ilaahay naxariista janaasiyo. waxaa kaloo la filaayey inaynaan madaxweyne dooran karin, inaynu dastuurka jeexjeexno, inaynu sideedii afar geed kala tagno, cadow oo dhammi oo meel kasta joogaa iyo diiwaanadii cilmiga lagu qoraayey waynu baabi'inay oo waynu tirtirnay, wax cusub baa inoogu qormay. taana lama filayn. doorashada madaxweyne ku-xigeenkeenna daahir riyaalikaahin aynu u dooranay madaxweynaha iyana waxay noqotay haad qadiye, haad qadiye iyana noqotay midkaa dhuuxa dhuuxa dhuuxa. waxaa la doonayay inaynu habraysu qabsanno, waxaa la doonayay inaynu dhaahno galbeedku ma geyo madaxweynaha, waxaa laynaga filaayey inuu dhaa bari ma geyo, iyadana haad qadiyeynu ka dhignay habar waanu tuuray galbeed baanu doonay oo beelaha laynagu qiimaynayo bari iyo galbeedba waxa weeye dhegta dadka waxaa ka badatay esenan baa xoraysatadoo isaaqa, esenan baa qabsatadoo isaaqa, esenan baa imikare ku amarku taaglaynaysaa oo dadka konteynar ku gurtay. xafiis walba oo adduunyada waraaqaa laynaga geeyey waa ragmadoon midkaasi. dadka xuurta waxaa ku haystay isaaq baa la yidhi. isaaqnimadu ha dhacdo. ku dhisan mabdaa xun, ku dhisan qabyaaladdu, qabyaaladda gobollada ku dhisani ha dhacdo. qarannimaynu dhisaynaa, qarannimo aynoo xeeraa, sidaasaa madaxweyne ku-xigeenkiina aynu madaxweyne uga dhalay ugu dhisnay oo aynu u dhiibnay dadkii xanta badan iyo adduunyadii inaga qoraysay ee la lahaa isma dhaafin karaan, ciddow ma dhiibi karaan. waa taariikh yaro labaad oo hargeysa fuulay. qiimayn iyo xishmad ayaa la doonayaa inaynu madaxweyne cusub kula shaqayno. iyadana waxa dhacday madaxweyne ku-xigeenkii ayaa iyadana olole la qaaday. waxaa la bilaabay halgan culus in madaxweynaha haddii la doono nimba tala siiyo. wax daacadina ku jiraa, waxaan daacad ahayn waa ku jiraa, waana laysku qabsanayaabaa la lahaa. mar saddexaadkiina madaxweyne ku-xigeenkeenna ayaynu dooranay oo uu soo xulay madaxweynaha aynu xilka u dhiibin. kaasna waxa weeye wixii uu isagu soo xulay ayuun baynu ogolaanaynaa. wuxuu inoo garto ay nagu hoggaamiyaan ummadi haddaan wax la hoggaamin, aan tusaalayno, aan la talino, waxay inoo go'aamiyaan baa ayaa ummadnimadu ku jirta inu noqonaynaa. anigu waxaan idin leeyahay saddexdaa goobood oo guul aan adduunyadu hayn ah ayaa soo hoyseen. cid idinkula laba maaha. shacbiga hargeysa, ka boorame, ka berbera, ka burco, ka ceergaabo, ka laascanood iyo inta tuulay leeday idinkaa gartay taa. maanta waxaa xoraysteen oo dhabahaan u xoraysteen oo u muujiseen waxaynu nahay inaynaan habarabar danka lahayn, inaynaan gobol gobol danka lahayn, inaynu u jeedno qarannimo khasaaro badani ku soo dhacay, inaynu dhidibada u taagno dariiqaa keliya uunbaanaynu kaga bixi karnaa, midnimaynu kaga bixi karnaa. isjacaylka abuurteen ee berbere loo lugeeyey, ee reer boorma u lugeeyeen, ee reer sayla cubure oo lugeeyeen dhallinyaraha loo batee waa inoo bartilmaameed aan weligeed taariikhda ka baxay. waxaan idin leeyahay laydiin abaalgudi kari maayo. reer hargeysaana usii aabba ah waa caasimadii, caasimaddu hadday bugto, caasimaddu hadday bugto lama caafimaad qabo, waa inoo caafimaad qabtaan. waxaan idin leeyahay saddexdaa taariikha idiin qoran ayaa diiwaanka maanta inoo gelaya, xeerna inoo ah midnimo, midnimaana awooddeennu ku jirtaa. qolo qolo kuma jirto, gobol gobol kuma jirto, xisbi xisbi kuma jirto,
midnimo wey Soomaaliland ha noolaato. Isbeddelka cusub ee Ilaahay keenay inuu samaynaynahay inoo noolaado ictiraafkii iyo aqoonsigiina jidkaa aynu marayno unbaa maanta kii hubaasha ah. Ilaahay sharaf iyo cisa haydu ku mannaysto. Waxaan leeyahay waa mahadsantii walaalayaal qalbigaysu wada fura. Iminkana waxaa ku soo dhawaynayaa madaxweyneheenna mudane daahir riyaale kaayn utuma sacabka sacabka utuma niyada idinka noqoto daacadnimaha idinka noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Koob iyo toban guuradii Soomaaliland ka soo wareegtay la noqoshadii xorriyaddeeda waxaan jecelahay xoogaa ereyo kooban ah inaan halkan idinka idhaahdo. Marka ugu horeysa, dhammaan ummadda Soomaaliland guda iyo dibadba hambalyo ayaan gaadhsiinayaa Ilaahayna waxaan uga baryayaa sannadka sannadkiisa iyagoo ictiraaf haysta oo barwaaqo ku nool inuu Ilaahay na tuso ayaan Ilaahay ka baryayaa. Intaa markaan ka baxo, bal marka u horeysa waxaan jecelahay in xoogaa aan ka warramo geeridii madaxweyneheennii Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciga. Guud ahaan waxaanu ognahay geeridii ay madaxweyneheennii aanu jeclayn ee 3 May 2002 hawl caafimaad iyo mid shaqaba u tagay Koonfur Afrika magaalada Pretoria. Inkastoo ay dhakhaatiirtu ku hawlanayd caafimaadkiisa dadaal badan oo xooggan ay sameeyeen, haddana kuma ay guulaysan, balse waxaanu ogsoonahay innagoo ku qanacsan in dadaal kasta oo bani aadam sameeyo aan u baajin karaynin qadarka iyo waqtiga, taasina ay tahay awoodda Eebbe ee ka baxsan shaqada insaanka. Walaalayaal, anigoo qoraalkan ku koobi karayn uuna ii saamaxayn, waxaan jeclaystay inaan ereyo kooban fursadan ka idhaahdo, kuwaasoo ah sidan: geeridii madaxweyne Maxamed Xaaji Raahir Cagaal Allahu naxariistee waxay nagu noqotay innaga oo Ilaahay wax la ogeyn sidii noocriya ah oo ay dadka badankiisu rumaysan kari waayeen waaqicii oo ku noqotay fajciso iyo anfariin, maxaa yeelay wax qof walba hortiisa timid howlahayna hor yaalla ee dhinacyada kala duwan lahaa. Mas-uuliyadda hogaamintiisa ee ballaarnayd, tiiraayadii iyo walwalkii dadka ka muuqday waxay daliil cad u ahayd baahidiisa waqtigan. Waxay dadku isweydiinayeen sida ay wax noqonayaan mustaqbalka, waxayna ahayd mid ay dadweynuhu xaq u leeyihiin inay arrintaas weydiiyaan. Wuxuu ahaa hogaamiye qaran iyo mid caalami ah, Soomaalilandna isla ognahay meesha ka soo qaaday iyo halka uu keenay oo ah tan maanta midhahaygan guranayno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliland gudo iyo dibadba sidii waddaniyadda lahayd ee qiirada lahayd ee duugistii madaxweynaheenna uga qayb qaateen, taasoo ahayd mucjisad la yaab leh oo aan ka dhicin taariikhda dalkeenna marnaba. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ha siiyo dhammaanteenna sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Markaan intaa dhaafo geeridii madaxweynaha, waxaan jecelahay inaan xuso marxaladihii taariikhiga ahayd ee ummadani u soo martay la soo noqoshadii xornimadeeda. Ani arrintaa oo ururka SNM uu dagaal badan u soo galay, naf iyo maal badanna ay ku waayeen guulla ka gaadheen 18 May 1991 shirkii ugu horreeyey ee lagu qabtay magaalada Barco, kaasoo lagu dhawaaqay la soo noqoshadii xornimada Soomaaliland, halkaasoo ururka SNM loo gartay inuu xukumo 2 sano dalka, kadibna ku wareejiyo beelaha Soomaaliland.
taasoo si sharaf leh ugu wareejiyeen shirbeeleedka ku qabsoomay buurama 93 oo ah tan maanta ayna gaadhsiisay inaannu noqonno ummad qaran ah oo distoor leh oo maanta caalamka oo dhammi ay mucjisad ku noqotay sida aan ugu dhaqmayno distoorka aanu samaysano. Mas-uuliyadda maanta aan ummadda u hayo ma ahin mid aan ku imid qolonnimo, tartan iyo xeelad, aqoon iyo waayo aragnimo aan dheerahay dadka intiisa kale, balse waxaa ku imid ku dhaqanka qodobadii u horreeyey ee distoorkii aan u codaynay 2002. aniguna qodobkii u horreeyey waxaan u soo magacaabay Axmed Yuusuf Yaasiin inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dalka ee mustaqbalka. anigoo sifooyin badan ku soo doortay oo aan ka helay golaha gudihiisa oo ninkaasi ku muuqday ayaa ku soo magacaabay. Golo kuma magacaabin, jacayl aan jecelahay oo gaara iyo aqoon gaara aan u lahayn kuma magacaabin, laakiin muddadii golaha joogay dhiimayn aan ku sameeyey ayaa ku soo magacaabay. Walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliland gudo iyo dibadba, waxaan idiin ballan qaadayaa sidii aan ku dhaartay in aan idinku shaqeeyo si daacad ah, hagar la'aan ah, anigoo waxyaabaha aan culayska saari doono ay ka mid tahay gooni isku taagga iyo jiritaanka Soomaaliland noqon doonto mudnaanteeda koowaad. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa haddii eebba yidhaahdo in maamulka dalka ka jira uu xuduudkiisa inta uu xuduudkiisu ku sugan yahay uu noqdo mid tayo leh oo si siman uga wada shaqeeya. Waxaa kaloo ku dadaali doonaa in mucaarid iyo muxaafidba loo mideeyo sidii dalka jiritaankiisa loo daafici lahaa. Himilada fog ee aan tiigsanaynana looga midha dhalin lahaa. Waxaan ogahay oo cabasho dadweynuhu aad ugu badan tahay arrimaha garsoorka. Taas waxaan talo iyo tamar aan hayno waan isugu geynaynaa sidii garsoorka looga dhigi lahaa mid ummadda baahideeda si dhaba uga tarjuma. Meeshana ka saara cabashada cadaalad darrada iyo garsoorka. Waxaan shacbiga u jeedinayaa iyaga laftoodu inay noqdaan kuwa garsoorka arrimaha cadaaladda oo kaliya ka raadiya oo aan laaluush ku bixin cadaalad darrada. Waxaa kaloo qorshe iyo barnaamij u dejin doonaa siyaasadda dibadda sidii uu dalkani caalamka uga mid noqon lahaa, ictiraafna u gaadhi lahaa, iyadoo cid kasta oo aqoon u leh lala kaashanayo oo tala ka bixinaysa. Waxaa kaloo waajibaadkayaga ka mid noqon doonaa in dakhli ururinta dalka xoog la saaro, musuqmaasuqa iyo ku takalfalka ummaddana xisaab lala xisaabtamo ciddii ku gaftana sharciga la horgeeyo. Waxaa kaloo ganacsatada Soomaaliland soo jeedinaya iyaguna inay noqdaan muwaadiniin xalaal ah oo cashuurta bixiya. Waxa weeyaan cashuurta waa mudnaanta koowaad ee ninka muwaadinka ah inuu cashuur bixiyo noqdo weeye, iyaguna waa inay sidaa noqdaan. Dhammaan shaqaalaha u shaqeeya kastamada iyo furdooyinka waxaan ku amrayaa oon xusuusinayaa inay dadka ay u adeegayaan ay ogsoonaadaan inay shaqaale u yihiin oo ay si nadiifa ugu shaqeeyaan oo hagar la'aana. Maanta oo ah sanad guuradii 11-aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii xornimada, innagoo ku ciidayna nabad wax badan oo inoo qabsoomay, waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliland gudo iyo dibadba inay is wada jir gacan isku siiyaan xil gacan igu siiyaan xilka uu eebba ii gartay ee aan ummadda u qabtay. Waxaana inagu soo foole doorashooyin aad u culculus oo laynaga sugaayo muddada sannadka ka hadhay in aanu qabanno. Sidaa darteed, dhammaan ururada siyaasiga ee isdiiwaangeliyey waxaan ku boorinayaa in ay si wadaniyad leh isku abaabulaan tartan kale ugu diyaar garoobaan.
golayaasha baarlamaanka waxaan ka codsanayaa inay dedejiyaan dhammaystiraanna wixii shuruuc ayaa ka dhiman doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan waxaan ku boorhuninayaa inay doorashooyinku ay noqdaan ilaahay sannadkaas sannadkiisa guul hayna gaadhsiiyo. Midnimo ayaan ummaddeenna u rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.